حد إيه شرالب قاديد كقاد كسداء وكوغو مشكلة ضبطن لوي waxaa keenaya mas'uuliyad rabadan aba dadka gaadiidka qaadka wataa hadaan ay wada ahayna kulli barkood qabo oo qofkii waxa la doonayaa markuu arko ambalaaski dhawaaqay bi gurmadka degdeg ah dareemo ee bidhaantiisi arko inuu iska ururiyo sidii akhlaaqda de suubanay ahaan jirtay laakiin hadii jiraalaygu taa uma jeedaano lagama yaabo inay ka baydhaanba marka waxay kugu kalifaysaa aad bukaan bi sidii inaad ugu isbarbariso wax laga yaabaa qof il daranado sida ayaa meel iskaga soo boodaysan iyaga ka baarimaan marka adigu breega ku qabato dadka maxaa dhacay buu leeyahay bukaanka hay waxa dhacay gaari qaad bay naga hor yimi wuxuu kaga duwan yahay gawaadhida kale waanu isagu ina aqoonsanayn bay inuu nahay bah caafimaad iyo bah birmatoona taasa keenaysa marka inaanu anagu istaagno dadkaanu sidnayna u dareemo walaahi baabuurta qaadku horta waa mushkilad marka hore dadka iyo bulshada iyo xoolahaba dhibaato ku leh dariiqaasaanu fadhinaa anuguta dheer waa fadhiyey muddo 15 sannadood ka badan waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid halka anigoo fadhiya oday waayeeloo wadada ka tallaabaya gaadhi markatu ee qaad la cararaya soo mara hoggaasuu kaasoo dambeeya ayuu ku dhacay oday ismuu taagin markii loo tegay inuu xidhi qaadkan soo dhigo haweeye caqliga siinaya inaad qof bini aadama intaad ka naxiso ood weliba jiidho inaad ka dhaqaaqdo waxay noqonaysaa dee nasiib darre aad u weyn badanaaba waxaanu samaynaa hongowda wax naxdan leh haddaan macalin nagu nixwayn wax laga yaaba in dadka garaadkaagu naxaanba sidaa awoodeed wax laga yaaba mariga qaarkood inaan wadada u bannaynaba si ay iyagu u dhaafaan hawshooda wataan dhammaan waxaan u soo jeedin lahaa dadka gaadiidka qaadka wata iyo kuwa mas-uuliyiinta ah ee lehba qofka marka la qorayo ee shaqaalaha u qaadanayo bilmetel shirkadda qaadku haddii dad tababaran oo aqoon u leh sharciga gaadiidka iyo anshaxa wadooyinka ay qortaan waxay fahmi lahaayeen inuu waxaan ambalaas yahay oo uu sido qof bukaana qof jilicsan darawalinta ku dhowda waxaan kula talin lahaa waqtiga ay arkaan gaadhi gurma degdega oo sida qof buka oo calaamadii lagu garanayay u dhan yihiin inay iska taagaan haddaanay iska taageen ay ka taxadiraan oo socodka gaabiyaan ka heshaa barnaamijyada dalsoor ma danaynaysaa in la helo warbaahin Soomaaliyeed xor ah oo u adeegta bulshada fadlan taageer dalsoor waxaad bixisaa $5 ama $10 bishii deeqdaada sidan aad u bixin kartaa